adiga waxa tahay in dadka madaxweynaha ugu dhow ama saaxiibka gaarka leh ama xisbigiisa ka tirsan siday doonto waxa noqoto ee wasiir dowlihiina deemaanta ilaahay baa ku siiyay in aad noqotid oo maanta meeshaas aad joogta een ma kala talisay madaxweynaha si ay adigana taarab kuugu gasho inuu madaxweynaha ku ekaado political appointment-kiisa ay ka badnaanin 10%-ka inta kale tana loo daayo in wasaarad ilaan berri maanta adi markaa tagto meeshan forever ma joogsid wax tangible oo waxaa laga rabaa aad dhihi doontid intan wasaaradda joogay intanan ku soo kordhiyay ama een sharci caynkaas ah ma u samaysan wasaaradda wasaaraddu sharci gaar ay leedahay oo la yidhaahdo foreign service law ama shaqaalaha arrimaha dibadda oo soo baxay sanadkii 2013-kii oo madaxweyne xasan sheekh uu saxiixay sharcigaas ayay ku qoran tahay in madaxweyne 110 uu leeyahay waagi hore teermka hore uu joogayna intaas kama uusan badin haddana intaas kama badin doono waa weli mataqaanaa wuxuu ku jiraa within inta loo ogolaa yuu ku dhex jiraa madaxweynaha inta kale kule golaha wasiiriga soo mari doona hadduu ilaahay yiraahdo wasiir sharcigaas aad sheegaysad laguma dhaqmo annaga tribkan tribkii ka horeeyay taa waqtigii hore ta ka horeeyay wasiirka adigan maa joogin laakiin wasiirada kale aana la joogtay 100% safiirada taasna dee shaki kuma jiro waa labada ogyahay waxaa magacaaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haba magacaabo ama dhaxno weli maanan sidaa sheegays ilaa hadda waxaa nagu qufulan mentalityga oo ah kamaanan soo kabanin dagaalkii annagoo kasoo kabanay mentalitygaasa ilaa hadda nagu qufulanoo waxaan horumar u gaaray la-aanoon jidka toosan ugu socon la-aan waxaa waaye dadkii waxa barta hataa oo maanta xililkii weynaa hayeen maskaxdooda 1960 waa kuwada qufulan madana wasiir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sharcigan kuma dhaqdo tamanna ma mariyo wuxuu 100%-ka asagaa magacaaba safiirada dalkan taas wax qarsoonna maaho waa wax cad haba magacaaba idinka waxaan igla rabaa inaad suggestion u geysin oo ah war haddaa waxaan faraha kala bixila aad oo rabtid inaad 10%-ka aad dhaafsato 100%-ki ka dhigatay bal wasaaradda aan ku dhex noqono oo dadkii wasaaradda 10 sano 5 sano intaasoo sano kasoo shaqaynayay oo waxaan garanayo hallow dhiba aysan ahayn safaarad kastoo dadkii laga soo bedelayo waxaa joogaa ambassador ku-xigeen ama la taliya sida loo aqaano maxaa qofka asaga loo bustigaran karin oo asaga looga dhigi karin ambassador oo mar walba loo keenaa qof aan la jaanqaadi karin shaqada loogu dhiibo cusub saan hore u sheegay madaxweynuhu wuxuu magacaabay 110% 110%-ka wuu ku taagan yahay intaa wixii ka duwan golaha wasiirada ayay u taallaa waa howl ballaaran marka waxaan rajaynaa inaad bal sharcigan dib ugu noqon hadduu ilaahay yiraahdo aanan mala awaalin waxaa jirtaa su-aasha kaloon su-aashii horeta aan ku warsaday ilaa hadda igama jawaabin oo ahayd maxay safiirada dalalka kale inugu matalo 5 sano ka badan ay u joogaan safaaradaha oo ilaa hadda loo kala bedelin ama looga soo qaadin inta hadda aad dan qaran xilka aad soo qabatan oo aad hadda wasiir ka noqoto meeqaa safiir baa magacowdeen meeqaa dal baad kasoo qaadeen safiiradii horetoo joogeen oo aad kala bedbedesheen ilaa hadda waxaan filayaa inay yihiin 5 safaaradood iyo 1 ergo safaaradda sacuudiga qatar ethoobiya faransiiska iyo OIC-da iyo south africa intaas ayaa ilaa hadda aan isbedel ku sameyna kuwa kalena waa soo socda haduu ilaahay yiraa mar dhow adduunka markii la keenayo safiiro cusub ay imaanayaan wadamada inta badan ugu yaraan 3 bilood ayay hayaan credentialkooda ay ku sameeyaan background check-up oo ah in qofkan la ogaado wuxuu ka aaminsan yahay dalkooda waa la baaraa waa la raadiyaa annaga dalkeenna ma ku sameynaa background check amasana waa iskala boodnaa wixii noola keena waa iska qaadana maya hay-adda NISA qaybta arrimaha dibadda ayaa u gudbinaa ayagaa warbixinna soo gudbiyo oo nooga soo warama qofkaasi waxa uu yahay iyo hadday jiraan cilada aan ay tahay inaan ku diidno marka hay-adda NISA ayaa warbixin noocaasa mar walba aan ka helna haduu ilaah marka waa marnaa dariiqii mataqaanaa background check waa marnaa
منذ وزير وامحي إن سببت وزارة دارمها الدولة مر والبقذال أي كجع جديدو يضو يكده جحرن أريمو بضن ملأورن كرا إن أي وحياله هذا أو كل يكون مشغول سين أريمها في زوين ك يوروبيو أمريكا عربها يو حج ك عمرها سيدو كلا إن أريمها دقها وحبرشة كوا سول أوجها إن وزارة أي توس وقد دلبته في زوين جار تيم كوحة يضو أن لسو ورقلين وزارة وحبرشة وتتنتم بوا إذين إذين الحين وبانتها عدين وبانتها مر هناك هذا مرة أنا مال وزارة يحبرش كده البت أي كل بعث معرك مركا وحنا رأوا بس هناك جاب صدو وزارة وحيك للدولة هي لا هاي هو لك للدولة هي قبطان أرمى بيزوين كده وهذا دول ده كحاولنا ودول ده كسفر يا أما سفر أما ديك حتى كسفر إنسان أنا قاعد فيزن سوي دي ستة مركا إن أنا ذي حاولنا وقصبنا هاي مركا إذا جيت أنا أمضى هاي نكمل هاي لكن وزارة وحيك للدولة هي لا هاي وزارة دولنا الفيزا ما وضع بحث مركا وحيك على الشقة ذي وطن لكن وحي كار هاي جنوب منطقة أنا لو إجمالي إني عاويان يعني هي هذا الدولة ده هي شعب الصومالي هي فيزا وبان تنو حبرشة وحندي لها عدين وبان تها مركينا هذا الحق لما دونه تسوى أنا وحبرشة أنا لو كنا وجدنا زح بشر وجد بنا إذا سوى مع عاوتا لو كنت أساسا وجد بنا هذه جنوب وحك الدول وعدين عدين تنو وبان تها إن عدين وبان تها بس بورك دبلوماسية إيو كان شقالها يا مسؤول كهاي إن waxa jira in qasatan nasoo gaaray in agaasimayaal in wasaaradda ka tirsan in loo diiday inay qaataan baasaboorka diblomaasiyadeed ayagoo runtii xaq u leh waayo in wasaaradda arrimaha dibadda agaasimo markuu qofka gaaro qofka asaga waa heer diplomat buu gaaro waa kubi hadda aan lahaa in ayaga la boost gareeyo laga dhigo diplomaasiin bay u qalmeen in waxaa runtii aqbada badan ay ka taagan tahay in ay qaataan baasaboorka ee xaq u leeyihiin ee baasaboorka diplomaasiyad ah yaa baasaboorkaas masuulka ayaa gacan ku haya horta sharciiga socdaalka de golahan uu maray sharciigaas aan u diiday agaasimiyash sharciigaas oo baahin la bedelo sharciigaas waxa ku qoran waxa la siinaya diblomaasiyinta dibadda jooga oo kaliya ku qoran أنا ما قرين، إذا كا قرتين، إذا كي إذا صمرت، إذا كي هيدنا قبطان، الصح ذا، لا وضع أقل، قل وزير مقيل مقيل مقص مري، كم يس قرنين، أقل كوصل الله قص قري، أرد وحلو مرسي أقل كسرة، مركا ماشي وكقل دمي والله وضع أقل، دمن مسيرة حق بيقوليهن، حق وذ واحد دوسيين و دك دك تزيد شرعي وكمري لا وضع قل كمري، مركا شرعي جا السعودالكا awood bixinta baasaboorka 400% wuxuu siinayaa hay'adda socdaalka wasaaradda arrimaha dibadda wax rool ay ku leedahay legally ma jirto administratively waa caawinaa laakiin legally meel ay kaga qoran tahay sharciiga arrimaha dibadda la soo maro ma jirto dadka la siinayna waa ku cadiyeen sharciiga ku cadiyeen labadan goleena mareen isbeddelkan wuxuu ka soo dhacay aqal koosa yaa qolka ku darsaday waygu maray golaha wasiir kuma isin jirin marka waxaas leeyahay waa nasiib darro shirkaysa u baahan in la amin gareeyo la sax u baahan madara wasiir aad iyo aad u maasan tahay in adigoo wax dhibaan ba tahay in wasiirna waa tahay wax golo wasiir soo marina ay ayaga soo haleynina labada golo laguma siidaayo in golaha shacabka markuu soo maraayo adiga waa fadhiday in wasiirka ku xigeenkana wax dhibaan uu fadhiyo waa aragtay markii la aqrina idinka miina qabanin waa ka xuday waa ka dagaalamay qofkii dadka diidan ku jiray doodiidan waa xitaa warada xitaa ka qoray wiilow in sharciiga asaga ahna in sharciiga kalixna sharciye badana qaldanaayeen oo waxa hoosta nugla gali waxay hadeen cafiski ayadoo waqti cayimana ay ahayd unbaa horta aan loo ansixiyo wax kas aan u ansixinno ma aha taa iyadana insha allah waa sharciga kala xumo sharciye badan baan ka daba tagi doonaa bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo aad adduunka ka joogto Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo